halkana waa wadada weyn ee dhexmarta magaalada Buuhoodle ayaa waxa dib hagaajin ballaaran ku sameeyay golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee Puntland. Wadadan ayaa muddo ka dambeeyay waxa ka muuqday burbur aad u weyn. Bulshada magaalada Buuhoodle iyo gaadiileeda ayaa waxay si aad ah u soo dhaweeyeen wadada ay hagaajin golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle. Waa kuwan iyagoo ka hadlay. Sidoo kale halka waxa ka hadlay golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle oo sheegay inay sii wada doono shaqooyinka u ahayeen magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhismihii halkan cidii dhistay wadada ka qayb qaadatay gaar ahaan dawladda hoose ee magaalada Buuhoodle. Halkan markii hore meel googo'an bay ahayd oo gaariga qub iyo qac iyo baa lagu maray, imikana waad aragtaan. Marka alxamdulillah rabbil caalamin, wax jajaban oo digada ah iyo wax deesamaysan isku mid ma aha. Fanaayo oo laga shaqeeyey aad iyo aad loo sameeyey, si fiican loo sameeyey oo ay iska kaashadeen samayntiisa golaha deegaanka iyo ganacsatada deegaanka Buuhoodle, oo ay deegaanka Buuhoodle ganacsatadiisa ku lahaayeen 300% inta kale ay fangareynayaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa shaqadiisa ay soo gabagabowday. Basaaka xadhigga laga furay oo la jaray oo la furay, maanta waxaan si fiican oo qurux badan ugu ganacsanaynaa wadadii laamiga ahayd ee naloo sameeyey oo golaha deegaanku qabanqaabadiisa iyo awooddiisa u farax badan ay lahaayeen. Baanu si fiican maasha allah tabaaraka raxmaan ugu ganacsanaynaa, doona soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa golaha deegaanka iyo ciidamada cusub iyo booliska. Intaba waa taageeraynaa, hala bilaabo cashuurta, hala bilaabo ummadda jeebkeeda lacagta laga soo saaro, deegaanka waxa loogu qabto, waayo haddaan ummadda jeebkeeda wax laga soo saarin lama qaban karayo, wax lama qaban karayo. Maxamed Raxiim aniga ku hadlayaa afka dhalinyarada gobolka. Raantii gobolka maanta waxaa laga hilgariyey 100 mitir oo ah sabad loogu talagalay laamiga qayb burburtay, hornaantii ah meelaha ugu badan ee laamigu biyo maraan. Waxaan nagu mahadcelinaynaa golaha deegaanka local government ee gobolku leeyahay oo iyagu fuliyay mashruucan oo in badan loo baahnaa. Runaantii mashaariic fara badan ayay u baahan tahay gobolku. Laamigu aad muddo samaysan yahay, wuxuu u baahan yahay kale in hareeraha laga mariyo, wixii laamiga soo celinayay ciidana ka ilaalinayo shub lagu qabanayo laamiga. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda hoose oo runaantii 700% mashruucan bixisay. Horey u dhaqaaqno intii u dambeysay waynu ka hadhnay goboladeena nooca ah. Marka waxaa la rabaa inaynu tiigsanno oo aynu horey u gaadhno. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan golaha deegaanka iyo bulshoweynta iyo bahda amniga iyo bahda culimada, bahda quqaasha, cid kasta oo maaragtay mandiqadan degan, waa inaan samaynaa isku tashi. Wixii noo qabsoomayna waa inaynu kana mahad celinaa, abaalmarinna siina cidii qabatay. Shacab weynaha gobolka Cayin baan u dirayaa fariinta labaad. Waxaan leeyahay reer Caymoodow waxa weeyaan booliis iyo ciidan iyo military iyo golo deegaan oo isku qoofalan oo idinku aydan wax weeyaan ku tashan oo taladiina ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin keenay. Waxaan leeyahay la shaqeeya waad leeyahay cashuurta bixiya soo dhaweeya, wax weeyaan nafta iyo maalkaba u hura. Waxaan leeyahay dadaala haddii aydan gacmaha aydan isqabsan waxba inoo socon maayaan. Bulshada Buuhoodle waxaan ku baraarujinayaa cashuuraha yar bixiyaan wax lagu qabanayo. Anigu darawalintayga waxaan ahay ganacsatada Buuhoodle, diyaar waxaan inaan qofka ugu horeeya bixiya aan noqdo, waayo waxqabad baa ii muuqday. Inay adeegaan ayaa lagu talagalay, waxaa soo doortay shacabka, shacabkuna wuxuu u doortay inay u shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa sidii loo soo doortay iyo hadafkii loo doortay in la waafajiyo, insha allah loola shaqeeyo oo loo dhignigulaado. Cashuurta markay waxa la yiraahdo hadda ay soo qorsheeyeen insha allah dhawaan cashuurtan bilaabi doona, cashuur si wacdo loo bixiyo oo adeega ay qabanayaan insha allah lagala shaqeeyo. Haddii aynu isku tashano oo aynu wax qabsano, waxaanu dhisan karnaa wadooyin, waxaanu iska hagaajin karnaa nadaafadda, waxaanu soo saari karnaa bilicda magaalada. Waxaan leeyahay golaha deegaanku waa shaqadiisu waa bilaabay, ayaday waajibaadkayga ka mid tahay inaan wadadan wax ka qabano oo aan dayactir ku sameyno. Runtii sidaa injineerku sheegay, wadadan lagagama gaadhayn in la kabkabo. Waxay noqotay 100 mitir oo dherer ah iyo 7 mitir oo ballac ah in la iswada raaciyo oo wada shub ah laga dhigo. Shubkaas oo meelaha qaarna 20 sentimitir hoos ah, meesha ugu yarna 15 sentimitir hoos ahaan u qodan. Runtii dhumucdeeda iyo tayadeeda iyo sida ugu wanaagsan oo silana waad ugu hagar baxdeen
waxaan rajaynayaa inay waxba ka soo noqonin insha Allah ta'ala sida engineer-ku ku taliyay oo engineer-ka kale ay ku taliyeen igu yaraan 6 sano oo dambe insha Allah ta'ala inay sidada ahaan doonto wala si waraabin doona oo 14 casho oo dambe insha Allah ta'ala waraab ku kumeel gaarka yararka oo kamid yahay dhagaxa iyo dhiska kumeel gaarka ee wadooyinka laga fuliyay inaan ka qaadno insha Allah ta'ala qorshe nooga yaala hawshaas waa wajii doona waa isaga iman doona hadii la haydmo inaan naga shaqeeyaan oo naga caan wax kale leeyahay noodiga nagu laataan si aad tan naga qayb qaateen insha Allah ta'ala warajeenina dhamaan xilbanaanada gudaha deegaanka runtii oo hawshan door muhiim ah ku lahaa oo ayagu ahaa xubnihi go'aamiye wax kale leeyahay deetada soo joodinta iyo go'aanka wadada lagu dhisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna injineerkan runtii khibradiisa iyo hagaajinbixiisa iyo shaqaalihii la dhisayba waa uu mahadcelinayna insha Allah ta'ala waxa ayno balana shaqo waxaan ugu baaqaynaa bulshada maalinkii ay timaado insha Allah ta'ala ashuurta in la dhaqaajiyo oo ashuurta la aqbalo oo la fahmo cid loogu adeegayo inay ayaga tahay waan meel kale la geeyneynin waan deegaan kale loo wadin waan magaalo kale lagu dhiseynin waan siyaasad kale lagu taageereynin laakiin ay tahay wax magaaladan iyo bilicdeeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda dib loogu celinayo insha Allah ta'ala Najee Maxamuud Salaad telefishka caalamiga CBA magaalada Buuhoolo.